السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ذا وضيال وحد كسر واتان حبين تعيارها قلمك تي في وحن لسو حسين دوناني قوي عبدول بلا عبد الله برسمدها اكسن وصاحبك عبد العزيز محمد سيل وحن كسر وقضان دونا قضا بضع عيارها كوض وقدر كرون اي نكوب الله ونكوحد وكبضا عاكتا اي أسنال ايا كسر بيرتي دولولان كله وجره حد قاولة شحولك قران كي كولومبيا نينك لغمة عابد جيمز رودريكاس لاحب كان ايا وحو ومركز كل باتونيا gegada santiago bernabeu iyo sidoo kale kooxda real madrid waxaana jira koox dhowr ah oo xidigan u hanqaltaagaya in markaasii ay soo qaataan kooxda everton ayaa kula dagaalami doonta in kooxda lagu magacaabo everton saxiixa laacibka xulka colombia iyo real madrid markaasii u joogay lagu magacaabo james rodriguez kaas oo si amaahe ay doonayaan in markaasii ay ku qaataan xidigan ayaa ku halgamaya sidii uu boos ka joogtada ay kaga heli lahaa saxda macallin Zinedine Zidane balse wali uma suuragalin in uu noqdo leecabka tooska ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Arsenal ayaa madaxa ku haysa in markaasii ee Everton dagaal kala kulmi doonaan saxiixa xidigan taas oo ka dhigan in labadani kooxood ay daneynayaan inay soo qaataan laacibka u dhashay xulka Colombia lagu magacaabo James. Warsidaha lagu magacaabo ama warsidaha ka soo baxa Spain ee AS ayaa baahinaya in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay damacsan tahay qorshe ah in macallinka Everton ee ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti ay ka dulqaadaan saxiixa xidigan laacibka Colombia u dhashay ayaa lagu qiimeynayaa 34 milyan oo lacagta bonka taa oo ay kooxda Real Madrid kaga samri karto in markaasii ay xidigan bixiyaan balse kooxahan ayaa doonaya in bishan Janaayo inta lagu guda jiro ay amaah markaasii ku qaataan warsidaha ka soo baxa Spain ee lagu magacaabo AS ayaa markaasii daabacay in macallinka cusub ee kooxda Arsenal Mikel Arteta oo markaasii isha la raacayo in uu ku soo daro xidigan tayada leh safkiisa kooxda Arsenal si uu markaasii u xoojiyo qalbada dhexe ee kooxda Arsenal balse waxay kooxdu ku baadigoobaysaa xidigan qaab amaaha suulbaha ee Arsenal iyo macallinkooda Arteta ayaa dagaal waxay kala kulmi doonaan macallinka Everton ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti iyo isla kooxda Everton kuwaas oo 28 sano jirkan ku doonaya in ay soo dhaqaajiyaan ka oo markaasii iskala soo shaqeeyeen kooxda Real Madrid iyo Bayern Munich waa macallin Carlo Ancelotti si walba ahaatee James Rodriguez ayaa sanada amaaha waxa uu ku soo qaatay Bundesliga dalka Germany isagoo markaasii ahaa ciyaaraha ka tirsan kooxda Bayern Munich balse shaxda macallin Zinedine Zidane ee kala ciyaareedkan ayuusan wali ka soo dhalan isagoo noqon doqo kubad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay raadinaysaa bedelka Luis Suarez oo kooxda dhaawac kaga maqnaan doona waxaana laga dhigtay layliga horyaalka ligaha dalka Spain ciyaar xiiso badan oo ay garoonka Camp Nou ku qabileen kooxda lagu magacaabo Valencia. Balse waxaa la soo warinayaa in lacag badan ay ku baadigoobayso kooxda Barcelona xidiga kooxda kubadda cagta ee Monaco qaybta hore ee weerarka ka ciyaaray ee lagu magacaabo Wissam Ben Yedder kaas oo lagu qiimeynayo 60 milyan lacagta bonka haddii ay kooxuhu doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa horey waxay u dalbatay laba xidig sida xidiga Inter Milan u ciyaara ee lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo sidoo kale Aubameyang baa u ciyaara kooxda Arsenal oo ay doonayaan inay ku bedelaan xidiga Luis Suarez oo dhaawac kaga maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa lacag dhan 67 milyan waxa ay ku baadigoobaysaa saxiixa xidiga lagu magacaabo Wissam Ben Yedder kaas oo u dhashay xulka qaranka ee Faransa da'diisu waa 29 sano jir waxayna kooxdu doonaysaa in ay ku buuxiyaan booska uu baneeyay Luis Suarez oo kooxda dhaawacay kaga maqan. Xidigan ayaa sidoo kale waxa uu xiiso ka helayaa kooxaha Talyaaniga ee Juventus iyo AC Milan iyo sidoo kale gudaha dalkaasi Ingiriiska sida Chelsea iyo sidoo kale Arsenal. Balse haatan macallinka cusub ee Santian lagu magacaabay ee kooxda Barcelona ayaa ku soo biiray loolanka lagu jiro xidigan iyagoo lacago waali ah iyo sidoo kale xiiseyn aad u sareysa markaasi suuqa ku soo bandhigaya marka la fiiriyo wargeysyada waxay daabaceen. Markaana waxaan iga doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa loo tilmaamay bedelka Eden Hazard
oo sanadkii la soo tagay u dhaqaaqay kooxda Real Madrid, sidoo kalena kooxdu ay wali ku dhibaatoonayso in ay buuxiyaan booskii uu bixiyo kubad abuurihii u dhashay Belgium-ka ama xidigii ka tagay kooxdan ee lagu magacaabo Eden Hazard. Xidig hore oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea horey u soo maray qadka dhexna kaga ciyaari jiray ee Alan Hudson lagu magacaabo ayaa tilmaamay in laacibka Everton ama ay raahdo Aston Villa u ciyaaray ee lagu magacaabo Jack Grealish uu markaasi yahay bedelka xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa loo tilmaamay bedelka laacibka lagu magacaabo Eden Hazard, kaas oo kooxda isaga tagay kal ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waliba Pelu lajantigeedii hore ayaa kooxda Aston Villa kaga dhex tilmaamay xidig u bedeli kara kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Grealish ayaa noqon kara xidig buuxiya booskii uu baneeyey Eden Hazard, isagoo waliba xiran kara kabihii iyo sidoo kale fanaanadaha uu markaasi baneeyey Eden Hazard, ayuu yiri qoraal uu markaasi sameeyey xidig hore oo qalbada dhexe kaga soo ciyaaray kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Alan Hudson, kaas oo ku dhiirigeliyey kooxda Chelsea in ay la soo wareegaan wiilka timaha cad ee markaasi kooxaha badan ay doonayaan Belgium-ka u dhashay ee lagu magacaabo Grealish, ama sidoo u buuxiyo ciyaaryahankii Belgium-ka u dhashay ee Real Madrid aaday ee Eden Hazard. Laacibkan da'diisu waa 24 sano jir, waxaa Aston Villa markaasi ka sameynaya bandhig wanaagsan, kaas oo kala ciyaareedkan uu ku soo jeetay in kooxo badan ay markaasi doondoonaan. Waliba xidigan waxaa loo arkaa kooxdii la wareegta in uu ka mid noqon karo kooxaha ugu sarreeya ama xidigaha ugu sarreeya ee saameynta leh. Jack Grealish ayaa haatan loo arkaa inuu yahay hal abuure Chelsea ka caawin kara booskii ay ku guuldareysteen ee uu baneeyey Eden Hazard oo isaga tagay garoonka Stamford Bridge ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahan hore oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray ayaa markaasi aaminsan in kabud abuurahan lambarka 10-aad u xiran kooxda Aston Villa uu noqon karo bedelka Eden Hazard oo kooxda Chelsea isaga tagay. Markaan haddii aynu eegno tartanka xisaha badan ee FA Cup kulamo ka tirsanaya la ciyaaray, waxaan eegi doonaa garoonka markaasi Bryant Park lagu magacaabay ee kooxda Tranmere Rovers ee markaasi ku marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester ayaana 6 gool kaga badisay kooxda lagu magacaabo Tranmere ciyaar markaasi ka tirsanaya FA Cup-ka. 6 gool waxaa kaliya xidiga lagu magacaabo Maguire, waliba daafacada ayaa shalay markaasi ciyaartoodu ahayd, waxaa raacsaday Jones iyo Dialog, sidoo kale Antonio Martial iyo Jose Lindegaard, iyo waliba xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood oo rigoor dhaliyay ayay labada kooxood markaasi ku kala bixeen. 6 waxba ayay Ole Gunnar Solskjaer iyo kooxdiisu kaga badiyeen kooxda Tranmere lagu magacaabo ciyaar ka tirsan FA Cup-ka. Soomaali Premier League-na haddii aynu eegno, waxaa la ciyaaray kulan kale oo aad u xiiso badan. Labada kooxood ee Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda Hagen ayaa wada ciyaaray, waana kulan ka tirsan kulamada ugu xiisaha badan oo ay markaasi Soomaali Premier League laga ciyaaro. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Muqdisho City Club ex Banaadir Sports Club ayaa 3-1 kaga badisay kooxda lagu magacaabo Hagen. Ciyaartii qaybtii hore waxaa lagu kala baxay Eber iyo Eber, balse dib markii la isugu soo laabtay kooxda uu hoggaamiyo macalinka lagu magacaabo ama macalinka u dhashay Yemen ee markaasi Muqdisho City Club ayaa la timid 3 gool. Faisal Xaashi oo dekedda ka tirsanaan jiray ayaa markaasi dhaliyay 2 gool, halka xidiga lagu magacaabo Cabdulqaadir Benteka uu raacsay goolka 3-aad ee ciyaarta. Kulankuna waxa uu ku soo idlaaday Muqdisho City Kanaab ama kooxda dowladda hoose ee markaasi xamar oo la timid 3 gool, iyo kooxda ciidanka booliska ee Hagen oo iyaduna la timid Eber. Gudahan saaxiibyaal, xubintii ciyaaraha ee aad ka daawanaysay Galmo TV, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo anigu Cabdulibil Cabdullaahi farsamadu, waa saaxiibkay Cabdicasiis Maxamed Siil nabadgelyo.